kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigoo ah Maxamed Maxamed Doore. Qodobada ugu waaweyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u digay shirkadaha doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan iyagoo aan soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ugu furmay magaalada Muqdisho kadib markii baarlamaanku ku maqnaa muddo fasaxa. Soomaaliland ayaa ka jawaabtay warqad dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay jaamacadda Carabta taasoo ku aadan heshiiskii dhawaanta magaalada Berbere ay ku saxiixeen Soomaaliland iyo sidoo kale shirkadda DP World kaasoo ku wajahan maamulka iyo maaraynta dekedda magaalada Berbere. Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya Faarax Cali Shirow oo maalmahan ku sugnaa magaalada Minnesota dalkaasi Mareykanka ayaa maanta booqday baarlamaanka Minnesota. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa booqday qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo xil habeenima, gaar ahaan cisbitaalka magaaladaasi iyo saldhigga dhexe ee magaaladaasi Kismaayo. intaasi waxay ahayn wararka qodobada isugu dir korona imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u digay shirkadaha ajaanibta ee doonaya in Soomaaliya ay maalgashadaan iyagoo aan soo marin dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. warkaasi waxay noo hayaa Cabdullaahi Axmed Atoosh. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wuxuu farriin adag oo digniina u diray shirkadaha shisheeye iyo waddamada caalamka ee doonaya maalgashiga inay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sheegay dowladdiisa inay soo dhaweynayaan cid walba oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya, laakiin aynan u dulqaadan karin in lagu soo xadgudbo taaka ka mid ah ciidda Soomaaliya. wuxuuna shirkadaha shisheeye waddamada caalamkaba u sheegay in ciddii doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waajib dastuur ay ku tahay in fasax ay ka hesho hay-adaha federaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed. waa dhab waa dhab fariista waa dhab inaan xaalad adag ku jirno, waa dhab inaan duruufo adag ku jirno, waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay uusan fiicnayn oo u dhutiyo, waa dhab in wasaaraddeena maaliyaddu ay ka daba socoto ka daba ordayso canshuur aruurintii, waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. haddaadan canshuur bixin macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. waa xaqiiq in hay-adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan yihiin. waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuqmaasuq ku kacaan. waa xaqiiq weyn. waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka. waa xaqiiq weyn. intaas iyadoo ayna haysato Soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. suga dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. dhanka kale, khudbadda madaxweyne Farmaajo oo dheeray dhinacyo badanna taabanaysa ayaa meelaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasadiisa arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. madaxweynuhu wuxuu carabka ku dhiftay in siyaasadda dhexdhexaadnimada ay u arkeen midda ku habboon waqtigan Soomaaliya soo noocelin karta qabkii Soomaalidu bareeyo ku lahayd caalamka. madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dadaallo aad u fara badan ay ku doonayso in qiimihii Soomaalida ay soo celiso. waxa uuna tilmaamay dhowaan inay rajaynayaan in Soomaaliya hoggaan ay u noqoto urur goboleedka iga waddamada ku boobay ee ka tirsan tahay. sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed si weyn ugala dardaarmay inay ku dhiiradaan bixinta canshuuraha
oo uu sheegay inay tahay waxa uu muhiimsan oo dowladnimada Soomaaliya ay ku soo kaban karto si looga maarmo yaboha wadamada caalamka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho ay dowladu u xaqiijiso in nabad waarta la gaaro waxa dadweynaha aan ku boorineynaa inay bixiyaan canshuurta si dowladu uga kaaftoonto dowladaha shisheeye ee yabohooda ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale ku celiyay inuu cafis u fidiyay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira Al-Shabaab sida uu sheegay waxuuna ballan qaaday inay heli doonaan daryeel ka wanaagsan nolosha hadda ay ku heystaan ka tirsanaashaha Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay mudanayaal iyo marwooyin inkastoo ay kooxaha nabadiidka ahi dhibaato amni xumo ah ku hayaan dalkeenna haddana qaar badan oo ka mid ah waa la khaldin sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan mar kale aan ku celiyo in aan cafis u fidinno cid kasta oo isoo dhibtana ee kana toobad keenta falalkaas foosh xun ee argagaxsanimada ahaa waxaan dadka isoo dhiibay siin doonaa daryeel aysan ku dhexaysan kooxihii ay horay ay uga tirsanaayeen ilaa haddana horjoogayaal badan ayaa isoo dhiibay oo gacanta dowladda soo galay waxaana dowladdu Soomaaliyeed ka rumaysay ballantii ahayd inay soo dhaweynayso ciidan kasta ciidankaas oo ka soo baxa kooxaha argagixisada ah maalgashiga Soomaaliya ayaa waxa imaanaysa xilli dhowaan shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World heshiis ay la seexatay dhinacyada Soomaaliland iyo Itoobiya ku aadan la wareegista dekedda Barbara eedona dowladda federaalka Soomaaliya arintaas ay ka soo horjeesatay Abdullahi Axmed Atoosh Somali Cable TV Muqdisho Kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho kadib markii baarlamaanku muddo fasax ku jiray warkaasi waxa xamar ka soo diray wariyaha halkaas ino jooga Maxamed Cismaan Daahiye Xafladan oo ahayd mid lagu furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya labada gudoomiye baarlamaan wasiiro xilibaano gudoomiyasha baarlamaanada maamul goboleedada xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka iyo marti sharaf kale xafladda ayaa intii socotay waxa laga soo jeediyay qodobada kala duwan iyadoo qof waliba uu soo istaago meeshaasi taabanayay waxyaabaha muhiimka ah isla mar ahaantaana la dardaarmayay baarlamaanka ugu horeyn ayaa goobta waxa ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu yiri waana kalfadhigii ugu horeeyay ee si wada jira loogu furo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa shiru furaayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ah astaan qaran mideeyaha xiriiriyaha labada laamaha dawladda iyo ilaaliyaha dastuurka qaranka shirkani waa mid aan ka sugeyno madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigo hadafka iyo aragtida fog ee mustaqbalka dadku higsanayo dalku igsanayo mudane madaxweyne mudane ayaal iyo marmooyin marka hore inta aan ku dhaafo ujeedada iyo ahmiyadda uu shirkani u leeyahay ummadda waxaan rabaa inaan dhowr erey ka yiraahdo midnimada iyo heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed sida guddiga qabanqaabada kalfadhiga saddexaad ee labada aqal ay soo jeediyeen sidoo kale waxa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari waxa uuna yiri anoo ku hadlayaa magaca gudoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan iyo dhammaan golahan munaasabada maanta ah naga gudoomo salaan diiran qadarin gaar ah iyo mahad aan idinku soo jeedinay ama mahad aan idinku hayno casuumadda munaasabadan oo aad naga soo ajiifteen furitaanka kalfadhiga golaha baarlamaanka federaalka waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurka waa munaasabad dastuuri ah oo baarlamaanka federaalka u suurtagelinaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ay ka dhigo ka dhageysto xaaladda uu ku sugan yahay dalka
iyo arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala iyo jihaynta siyaasadda ugu habboon ay la tahay in lagu maareeyo laguna hoggaamiyo danaha guud ee qaranka iyo in labada gool ee baarlamaanka federaalka u tilmaamo arrimaha looga baahan yahay in ay diirada saaraan kalfadhigan oo hadda la furayo. Mudane madaxweyne, kalfadhiga saddexaad waa ka duwan yahay kalfadhigii ka horreeyey, dhammaan kalfadhiyadii ka horreeyey, waayo waa mid markii ugu horreysay ee labada gole ee baarlamaanka federaalka kulan wada jir ah ay isku goob ah isku maalin ah aad u furto iyadoo weliba ay goobjoog yihiin wufuud ay hoggaaminayaan guddoomiyeyaasha golayaasha xeer dejinta dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan, taasoo micnaheedu yahay in ay maanta ku wada horfadhiyaan dhammaan wakiilada shacbiga Soomaaliyeed ee xeer dejinta oo dalka oo dhan ay ku wada dhan yihiin ugu dambeynna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla mar ahaantaana la dardaarmay una sheegay inay sii wadaan shaqada ay u hayaan ummada Soomaaliyeed. Officially waxaan cadeynayaa maanta kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta officially waa noo furan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xaflada oo ka dhacday hoolka General Kaahiye ayaa ahayd mid ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda Muqdisho. Soomaaliland ayaa jawaab ka bixisay warqad cabasho oo dawladda federaalka Soomaaliya u gudbisay jaamacadda Carabta, taasoo ku wajahan heshiiskii dhawaanta magaalada Dubai ku saxiixdeen kambaniga lagu magacaabo DP World iyo Soomaaliland, kaasoo ku wajahan maamulka iyo maaraynta tikada barbare ee Soomaaliland. Warkaasi waxa inoo hayaa wariyahayaga Ciidrus Bershiya. Dr. Saad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland, waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliland ay warqadankeeda u diri doonto jaamacadda Carabta, taas oo ay kaga jawaabayso warqad dacwada oo dawladda Soomaaliya ka gudbisay shirkadda DP World oo heshiis dhinaca horumarinta dekedda Berbera la gashay Soomaaliland. Waxa laga hadlayaa waa dekedda Berbera Soomaaliland ee ku taala, waxaana maareeyo xukuumad constitution-ka iyo dastuurkeena ka federaalku ma xukumo cid kale arrinka inuu wax qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda insha Allah, annaga warqad kale ayaan ka dib geyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Soomaaliland waa waddan dee jira oo dowlad leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuuriisa cid ka talisa kale ma jirto. Haddii aan u heshiis ligan waxaan kula gelinaa sharciyeenaan kula gelinaa cid kale sharciyeeyo kula gelmeen. Geesta kale, Dr. Saad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliland ay hakinayso muddo bilaa wadahadalladii Soomaaliya. Waxaan u yiri wadahadallada inaanu la galo dee waarinkii baarlamaanku baaskareeyay dowlad ahaana aynu qaadanay kama aynaan noqonin, laakiin waqtigan xaadirka duruuftii saamaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baan u dhignay, bil baan dub u dhignay wadahadalladii. Marka bisha ay dhammaatana waynu eegayna duruufta marbase ay tahay inuu la bilowniyo in kale. Waa Idris Cabdullaahi Ismaaciil, Bershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa. Musharaxa madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, Faarax Cali Shire, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Minnesota dalkaasi Mareykanka, ayaa maanta booqday baarlamaanka Minnesota, halkaas oo si diiran lagu soo dhaweeyay. Warkaasi waxa inoo hayaa wariyahayaga Cawil Nuur Shire. Saacadda iyo sawaanka aad maqashayeen waa baarlamaanka gobolka Minnesota oo uu gudihiisa markii shalay lagu dhawaaqay inuu gudaha hoolka uu ku sugan yahay musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Jaamac. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka xildhibaanada Minnesota ayaa ku dhawaaqday soo dhaweynta musharax Faarax Cali Jaamac. Dhammaan madaxdii hoolka ku sugnayd waxa ay la sara joogsadeen sacabka idiin muuqda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sidan ku bilowday:
حلقة كور أيا حلبان إلهان عمر سيديرهن أغسو دويس حفيس كيدا مشرحة مدحوينها بودلان إي وفدقي سلا سعودي وحاين إصلاف صدين كولان سو دوين أه إيغو إسكو ريستي حالة دقود إي بودلان إي تن من السوطة مشرح واحو أمهد عليي حلبان إلهان عمر أو أه قبدي إيغو ريسي إي صوماليا أو كمن نغطة حلبان ذا قبل كمن السوطة إنتا كدب أي لابدو ذو هذا الكوبان سيين سحافة دا وحان إريادو ذي كمدها وحان ربا إن مانتا إن آن كسو دويو إن حفيس كيغا aniga oo aan xildhibaan ilhaan umar ah oo aan ka joogo golaha sharci dejinta ee Minnesota aan wasiirkii horeeyte aan Farax Cali Shire Jaamac aan marka waad mahadsantahay sida sharafta leh aad nagu soo booqatay waxaan rabnaa inaan ku mahad celisid anigana sharaf ii tahay maanta in aan fursadaanay aan u helo aan xafiiskayga kugu soo dhaweeyo oo haddana aad soo aragtid in akhlaaqda sharci dejinta ee Minnesota City uu eegay iyo sidee shaqadu u socoto aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta sharaf weyn baan ii tahay inaan maanta ku soo booqdo ilhaan oo ah maartay member oo baarlamaanka state ka Minnesota sorry waxa weeyaan qof aanu aad noogu qiimo badan aad noogu maartay sharaf badan oo aanu ku dayashno ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Puntland ee kasoo jeedo anigana aanu rafiiq nahay aabaheed saaxiib nahay oo aanu close nahay inaan soo booqdo maanta walaashay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo inaad igu qaabishay xafiiskaaga musharrax faarax ayaa baryahan gobolka Minnesota kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta odayaasha iyo deegaanada kala duwan ee kasoo jeedaan ee Soomaaliyeed waxana habeenimada caawa ah la qabanayaa kulan ballaaran oo lagu soo dhaweynayo isla markaana xog warana waxana lagu qaban doonaa Double Tree Hotel oo ku yaala gobolka Minnesota awil nur shire telefishinka caalamiga ee Somali Cable dalka Mareykanka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in talaabo ay ka qaadi doonto dadka seereysta dhulka deegaanada ee miyiga ah xooluhu daaqaan warkaas waxa ayno hayaa wariyahayaga Cidrus Bershiya jirkani jaraayday sida wada jirka ugu qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Bandare wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Deereye iyo gudoomiyaha gobolka Maroodije waxay si wada jir ah uga hadlay seerayaal ay sheegeen in aad loo ootay waqtiga doorashada iyagoona sheegay inay talaabo ka qaadi doonaan dadka oota seerayaasha sharci darrada ah geesta kalena waxay fariin u direen golayaasha deegaanka ee degmooyinka Soomaaliland iyagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalooyinka maadaama ay yiraahdeen ay bilaabmeen xilli roobaadka guga waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya in dhulkii xooluhu ay daaqi jireen si sharci darro ah loo ooto niyada oo dhirtii la gumaadayo oo dhirtii qoyanayd inta la jaro lagu oodayo dhulkii dhuxushii oo laga shidayo dhirtii qoyanayd duruufahaas oo dhammi waxay xoolihii ku keeneen dhibaato runtii xoog leh iyagoo awalba la daala dhacayo roob yaraanta iyo abaaraha soo noqnoqday arrintaas oo aanu doonayno inay iska kaashadaan runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabada gobollada aanu waan ku matelaya gobolkan Muradi Jeex inaanu si degdeg ah wax looga qabto dadkeenii deegaameen cusub oo landslide ah koona ilaa koona dalka ah laga wado in muxuu ahaa la sameynayo seerayaal waxa ka bixi doona inaan garanay iyo cidda loo beerayo seero waxa la yidhaahda dee dowladda lagu yaqaanay sameysoo ahay qol caadi ka sameysoo ay ka sameysoo muxuu ahaa barankeena waaweyn inay qabato laakiin nin uun iska qabsanaya intii uu doono ogolaan mayno kuna dulqaadan mayno in dhulka la iska ijaarto ogolaan mayno in ayar dhirta la gubo dhirtaa qoyan oo goloolkii la mariyo oo laga dhuxulaysto aqbali mayno taas waa inta hoolkiigu waa bilaabmeen waxaanu furaynaa ayrada iyo balasaabada gobolada inay ololihii nadaafad galaan oo ay ka bilaabaan gobolada si aanu uga dhalan xanuun aanay uga dhalan dalka guud ahaanba dalka waxaan leenahay waa in la galaa oo
قبل والباب بلعبها وشي مقالون كأنه كحارة قشن كياله حشيش كياله عيدة طالعين كحارة وكقالة عيدة طالع ما هاد عيدة دول مريني وطالع دقي هما راح طالع هنا كحارة إنه مقالون كنادي فيان ساعة إنه وقبت بعده قدت كين وقبت بعده وين إلى هاي نومك كأنه يعني تب حنون وكانوا حشيش كاتو عندك كياله عندك كياله أنا كوسيارة دهان وحنا وسيارة ده وحر صارن إن أنا يكشق يسوع ديجانك يهرو مرنتا تيرميك خيرات كدبيعي جانا إلا أنا لا إلى عريسو وسيارة ده يجا قدودي إمارة كشق ينايا هذا بقى لما أنت عرنت أنا كان يسوون مي وحويان ولا بارهمو دي وحويان إمارة يدو كان لسكو أودن عي أودن صعتين حد كلهين ولي بقى إما كأنتي لقطري ولا لها إنه كشري معركتي إلكشن كان كشري لقى جارسي وقتي هذه ما كان منك دور شوي كشري بعدهم تدي سوين لقى جارسي إن سبدل كي لبده دولة دو معركتي نوى لقى جارسي هذا بع فرحي كبح بحيد عيدعة لقى قاضو أوضة أوض والبلا قاضو ويوح وينسو سيرك وينوش يا غي سؤال الله ما غيب سن أقف والبلا ما ورني تحصد عطوك لا ده لا ما ورني تدمتر كلا ساري مر هدان مش حبوب الله جبيري مر هدان مش حبوب الله جسميني أو يتايو دلو إيبو يالا والله إسكب إحنا إيبو يالا ونكار هرمي قال عقت لا لدول تاجيني ولي بدت كم قالوا يك كب حيو إن دت كان عقت لدول يدت كده بدت كي ما نعي الغصرة يي يجنا بوكا وعيد روس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالم جاي سومالي كيبل حرنته وزارة هرمها جودها dadka ku dhaqan deegaanka lagu magacaabo Beenya Baxday Soomaaliland ayaa cabasho ka muujinaya rig biyood la doonayo in halkaas laga qodo oo laga hor istaagay Faisal FIFA ayaa warkaasi noo haya halkani waa deegaanka Beenya Baxday oo ka tirsan degmada Dar es Salaam isla markaana dhanka wqooyi kaga beegan Hargeysa una jirta in ka badan 530 km wana deegaan dadka gudhiisa ku nool yihiin dad reer guuraya isla markaana xilligan si weyn u la daala dhac iyo saameyntii sidoo kale raadadka ay ka tageen abaarihii daba dheeraaday inta badan kala sinaay dhulka Soomaaliland waxaana muddooyinka laga soo gudbay si weyn ugu niyad sameeyeen in mar una ka cabi doonaan rigbiyood halkan si tabaruc ah uga fulinayeen masuuliyiinta jaamacadda Goris kuwaas oo la rabay inay ka maarmaan dadka halka ku nool masaafo dheer oo inta badan ay biyaha u raadsan jireen balse suuragal ma noqon oo taa beddelkeeda waxaa xilligan hakad ku yimi rigbiyoodka ay rajaynayeen shacabiga halkan ku dhaqan kadib markii ay hor istaageen sida ay tilmaameen odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaankan ka soo jeeda waxaana shacabiga halkan ku dhaqan warbaahinta sharaxaad dheer ka siiyeen waxay ka cabanayaan iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee dad iyo dunyo ay ku nool yihiin iyaguna dhanka kale u mahadcelinaya mas-uuliyiinta jaamacadda Goris waana kan ugu horeyn Yuusuf Noor Jaama heertuulaha Beenya Baxday waxaan kala horii raacinaya aqaladu hadii dadkan iyo dalka ay daneynayaan halka markay taagnaayeen wax ka duubayay halka markay halkaas ay ma lahayn magaalada wadadkoodii wax weydiinay hadii dadka deed matalaan wadadkoodii matalaan yihiin wadadu mooto matalaan yihiin tii magaalada ay dhexe ma lahayn wax horay ma jira maxaa sa jooga inaan ciidanay isku tiri ciidanay aan joogin way idinka iga maragtay way idinka arkayay cid wax qabar haysatay wax habad haysatay wax wax dilay toor joog dadka xoolo qatada meesha digay ayagaa baqtiya biyaha loo soo saaro biyaha u baahan oo nin waliba uu doonayo subaxa saaka markaas walba waxa ku maamadaa mar walba loo soo saaro nin walba si laa biyuhu waxa u jira 15 km bay u jiraan anigu halkan joognay imika kuwa xagga teetegay way ka sii bogtay waa biyo dhuma buuxda halkaas biyo xiga halkaan biyo hor laga jawaadeen tii deqaar bay 15 km jira dadka dhuga teetiga ee ay roobay imika waaraas ku dhaceen meel ay ka cabaan la maray meel ay u doontaan u cunaan la maray waxaanu idiin sheegaynaa war nimanka ujeeddada leh ee dalka iyo dadkaba ujeeddada u leh dadka meesha degan ujeeddada u leh dadka ujeeddada u leh nimanka in wax loo sheego wax laga qabto halkaan waa nabadgelyo wax reer miyi isku dilayaan ma jiro in biyo loo soo saaro bay dooriyaan ha joogtaan waxa lagu haystaa riiga halkaa ka taagan ee ciid loogu deeqay markii hore waxaanu ciid noo yimid muddada ah labadii kun iyo afar iyo tobankii iyo shicirkaa loogu yimid baahida yadaan u sheegan iskuul ma lihin nimanka ujeeddada gaartaa wata waxaanu anagu shadaad intaa u sheeganayna ina laga qabto fiigaana fiisa loo fasaxo dadkaa maatida halkaa joogtana
لو سيدايو انت اصلا لو مشاريد او شيغينا يو يا دولته دولته هلكا كدالتي و دولته شراد مانتا تالو دورتي اسغو و خيره يي مصبخي او نا و خيبا كشيغينا افرتي كوري بدنا هلكا ما يمر وحبر او ما يقبل وحانا وحقبل ذاتا او حانا دولته هلكا ساري مايه كو ودياشا ضاح عندنا من بيه الان بانو بختينا ضاح ضاح يي و ان كاي او بيه واي افر عيشه دمر ير بانها او ريتري tamarti waxan gaayay dooxi dooxi markan gaayay ee biyihi cabta weeyii dhaqaaq weeydii labada shirkaan waa soo laalaatay oo noo soo saaray saciid ee riigaan lagu deeqay waxa weey waxaan u baahanahay weeyii waxaan u baxteenow weeyii hadii ay oday tahay iyo hadii aaqal tahay iyo hadii suldaan tahay iyo hadii ay wax garat tahay intaba waan leenahay waxa soo weeyii qadii aan lahay waxba ragan odayaasha ee sheegaysan waa rag cunaan qabtay waa rag nabaadiyay waa rag maanta magaalada mucaaradka ku ah masaakiintu fadhido ee adduun lahayn ee cayda halka fadhida mucaaradku ah badalkeeda waxaan xiriir la sameeyay mas'uuliyiinta jaamacadda Goris ee xilligan mashruucan riigbiyoodka tabaruca ka fulinaya deegaanka Beenya Bahday waxaanay Xuseen in dhankooda ay ugu talagaleen in dadka halka ku noolay biyaha bilaash ku helaan iza markana dhankooda xilligan halkan uga qorsheysan tahay hirgelinta jaamacadda ay ugu talagaleen cilmi baaris siyaasad oo kale talaalida xoolaha beeraha iyo noocyada kala duwan ee sirka iyaguna dhankooda xusay inay ugu talagaleen bulshada halkan ku dhaqan inay siiyaan daawooyin bilaash ah oo xoolahooda ay ugu sameeyaan waxna dhankooda aan suuragalno noqon xiriir kala duwan la sameeyney siyaasinta iyo sidoo kale uqaasha lagu weeyay inay hor istaageen riigbiyoodkaasi Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Dargeysa madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland ee Soomaaliya ayaa booqday qayb ka mid ah magaalada Kismaayo xilli habeenimo gaar ahaan cisbitaalka magaaladaasi iyo saldhigga dhexe ee magaaladaasi magaalada Kismaayo sidoo kale waramay wariyahaaga magaaladaasi noo jooga Maxamed Qaasim Cali Waxar kormeerkan oo habeenimadii xalay ahayd sameeyay madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland Sultan Cabdiqaadir Haaji Maxamuud oo ay weheliyeen mas'uuliyiin saraakiil iyo xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Jubaland ayaa goobaha uu booqashada ku tagay waxa ka mid ahaa isbitaalka guud ee degmada Kismaayo isagoona si qaas ah u dheendeeyay qaybta caruurta ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo waxana uu bogaadin iyo dardaaran u jeediyay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada Kismaayo waxaan kormeer ku nimid isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo kormeerkan caadiga ah oo xaaladaha shacabka ku sugan yahay ku marinay goobaha meelaha bulshada lagu daweeyo wasoo kormeerna qaybiisa waxaan ku soo aragnay shaqaaladu fiican ka socoto dhaqaatiirta oo heegan ah daawo aad iyo aad u fiican oo taalo dadku aad u daryeelayo waxaanu hambalyeynayaa agaasimaha isbitaalka oo halkan nagu soo dhaweeyay iyo dhaqaatiirta shaqaalaha kalkaaliyaasha danna madaxda dowladgalka Jubaland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawsha wanaagsan ee habeenimada caawa ka socota isbitaalka maalintii waxaan filayaa inay ka sii weyntahay kana sii fiican tahay waxaan leeyahay hambalyo shacabka loo shaqeeyo shacabka la daryeelo shacabka loo adeego annagoo dhan waxaan nahay qaadimin raaciyaal baan nahay ilaaha baan mas'uuliyad nagu fiirsanayo nagu ilaashanayo waxaan leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa ilaa maad kale dadaalka aad ku jirtaan intaasii kadib ayuu madaxweyne ku xigeenka kormeeray saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo isagoona sidoo kale booqday kana shaaxeeyay qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee bartamaha magaalada Kismaayo kuwaas oo madaxweynaha uu ku muujinayay amaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose Maxamed Qaasim Cali Waxar TV ga Somali Cable magaalada Kismaayo dowinaha ku dhaqan magaalada Caabud waaq ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay oo muujiyay dareenkooda ku aadan heshiiskii dhawaanta ay gaareen shirkadda DP World iyo sidoo kale Soomaaliland iyo jawaabta dawladda Soomaaliya arintaas ay ka bixisay markaas waxa ino haya Mahad Bashiir maalmihii u dambeeyay ayadoo ay buuq badan uu ka taagnaa gacan ku haynta dakadaha boosaaso iyo waliba barbara ee gacanta ku haysa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba wasiirka dakadaha Soomaaliya waraaq ay uga imaanayaan heshiiskii dakada barbara ay kula wareegaysay shirkadda DP World ayadoona ay dacwad u gudbiyeen jaamacadda Carabta bulshada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah waxay u taageereen go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka
dagaalka ee Soomaaliya uu kaga hor yimid shirkadda DP World iyo waliba dawladda Imaaraadka oo fara kulul ku haysa dawladda Soomaaliya ayadoona ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa mid sharci darro bulshada magaalada Caabudwaaq oo aan saakayto mikrofoonka la dhaxmaray ayaa waxay ka warbixiyeen aragtidooda kaga dhan shirkadda DP World waddanka Imaaraadka iyo waliba go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayadoona si isku mid ah u taageeray go'aanka ra'iisul wasaaraha sheegana inuu Imaaraadku yahay wadan burcad ah oo dalka Soomaaliya u soo shaqatay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac, kuna nool degmada Caabudwaaq. Ha ahaatee DP World iyo Imaaraadka waxa ay u soo kordhiyeen waa cunuqabateyn iyo shacabka Soomaaliyeed ganacsigooda oo maalintii ay burburiyaan iyo cunuqabateyn ay ku haystaan iyo dadkii oo ay waxa weeye ay liqaab iyo dib ay dib ugu celiyaan waxa weeyaan faragelin ay dib ugu celiyaan. Ha ahaatee waxaan aad iyo aad u taageersanahay go'aanka ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdeedu go'aanka ay qaateen oo ay DP World ka qaateen. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Buraalo Qoote. Wariye mahad aad baan ku salaamayaa. Go'aanka maanta ka hadlayo oo meesha maanta taagan waxa weeye dowladda Imaaraadka faragelinta ku haysa Soomaaliya iyo qoqobnaanta lagu hayso inaan si gooniya looga soo jeesto dowladda Soomaaliya. Markaan waxaan maraynaa meesha u fiicnayd, meeshii dowladdu u sarreysay bay maraysaa. Dowladda Imaaraadka waxaa laga sheegay, waxaan maqlay idaacadaha 9 waddan oo ay ka shaqeyso dowladda Imaaraadka 9 waddan inay hadda laga saaray. Waxaan rabnaa dowladdana Soomaaliya inay Imaaraadka meel lagu soo wada jeesto. Soomaaliya waxaanu u aragnaa Soomaaliya inay guul weyn gaadhay oo ay adduunka dhan tustay waxa ay isticmaalayaan carab. Marka raalli baanu ka nahay waxyaalaha wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka iyo ra'iisul wasaaraha iyo ay ku hadleen. Marka carabta waxaanu leenahay nadaaya nagana daaya mushaakilka iyo dhibaatada. Marka waad mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo arrimaha faragelinta dalalka shisheeye ay ku hayaan dalkeenna oo khaasatan ay u horeyso Itoobiya iyo dalka Imaaraadka, waxay tahay faragelin qaawan weeye. Annagu waxaan nahay waddan xora oo ka mid a waddamada xorta ee adduunka. Siyaasaddeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna wax xor baan u nahay. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo naga soo jeedinayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed inay maanta mowqif adag ka qaataan dalkeenna in la kala gooyaa la rabaa, xaafad xaafad inay soo gudbin baa la rabaa. Anigu Cabdiraxmaan Aadan ah, soogana waqooyi galgaduud, magaalada Caabudwaaq, Imaaraadka Carabta iyo dekedda Hargeey Barbara. Arrimaha ka jiraan rabaa inaan ka hadlo. Fakarkayga waxaan u arkaa midnimada Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed iyo arrimaha Soomaaliya inay ku habboon tahay dowladdu inay mas-uul ka tahay, ayna xalaal tahay, ay xaaraan tahay in dad iskaga adeegto ama si xadduba ku soo galo ama saldhigyo xaraara ka samaysto ama ku soo duulo. Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Sada Faarax Maxamed, ku nool degmada Caabudwaaq. Fikirka ka qabo tikada barbaro waa tikad Soomaaliyeed. Soomaaliyaana go'aankeeda waxa waaye iska leh. waxaana noo matala madaxweyneheena Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladaha shisheeye ee tikadaasi qandaraasada la qaadanayo waa wax aanan jirin, wax kama jiraan waay. Fikirkaasina fikir la qaadan kara ama la taageeri kara maahan. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, siyaasad yar baan ugu dhex jirnaa, ma ahan in siyaasaddii la gaadhsiiyo heer hantidii maguurtada ahayd la wareejiyo. Marka waxaan u sheegi lahaa maamulka Soomaaliland in ay intay leeyihiin Soomaali ka carar aysan u gelin bahalo. waxaa weeyaan Soomaaliland xildhibaanadeedii baa fadhiya, aqaladeedii saraa fadhiya, aqoon-yahanmadeedii baa Muqdisho fadhiya, odayaasheedii baa fadhiya. ma ahan fikir ay goosan karaan dad dhowr qofa oo danaystayaaluhu berbera ma ahan, waa dekad Soomaaliyeed. haddii adduun weynuhu duulaan nagu yahayna ma ka yeelayno. Ingiriis baa na gumaysan waayey, Talyaani baa na gumaysan waayey, Itoobiya oo naga xoog badan baan labada indhood ku dhufannay oo markaan dowladda ahayn. waxaa weeye cid annaga nagu faragelin kale Imaaraadka xunka annagu haddeeta lacagta siin jirnay markii dowladoodu dhacsanay, lacag baan siin jirnay. Anagu fikirka dowladda Soomaaliya la qabaa oo ah inay qalad tahay
الرسول صلى الله عليه وسلم قال لي أنا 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 dalka imaaraadka carabta ma aanu kaliya dalka ku haya dalalku ku haya fargelinta baan dalkaani Soomaaliya asan yeeshee waxa kamida dalal badan oo daris la ah dalkaani ayagoona bulshada Soomaaliyeed ay mar walba isku muuqay ka istaagto dalalka sida baan u soo weeraray hadda dalkaani Soomaaliya mahad Bashir Ismaan Somali Cable TV wararka uu qoyay gudaha caabudwa maxkamada gobolka Sanaaga ayaa xukun ku riday dad lagu soo qabtay qamri kuwaas oo ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen sidoo ku soo waramayo wariyaha ayaga deganadaas inaga soo warama Cabdullaahi Xuseen Darwiish maxkamada gobolka Sanaaga ayaa maanta xukun ka soo saartay shaxeed khamri ah gaaligii sidii shakhsiyaadka lagu soo eedeeyay oo iyagu maqanayaal ah intaba waxaana xukunkii maxkamaddu ka soo saartay maandooriyahaasi uu horey saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaaga Cali Sidiiq Faarax Awad maxkamadda waxa uu cadaatay in ay sanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas laa boqol iyo lixdan iyo sideed dalo kuna siday gaariga soddon iyo shan sideetan iyo shan sagaal oo sayraf ah saas daraaddeed eedeysanayaasha Cali Khaliif Dube Bashiir Faarax Cali Shire Jaan Cabdicaale iyo Mustafa Cabdi Xasan eedeysanayaashaas oo maqna ahi maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba saddex sano oo xadhiga iyo saddex milyan oo ganaax ah waxaana ciqaabta loo bilaabayaa marka ay booliisku gacanta ku dhigaan sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay gaariga nambarkiisu yahay soddon iyo shan sideetan iyo shan sagaal uu leeyahay maxamed maxamuud sheekh oo si ammaanaha gaariga looga kaxaystay boqolkiiba shan qiimihiisa boqolkiiba shan ayay maxkamaddu kaga xukuntay maxkamaddu waxay kaloo amrisaa in isla hadda khamrigaas la baabiiyo dhammaantii meel fagaaraha waliba lagu baabiyo maxkamaddu wayna xidhantay intaasi kadibna meel fagaaraha oo khamriga lagu burburiyey waxay iyaguna kelmado kooban ka yidhi taliye xigeenka booliiska gobolka Sanaag Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle waxaana hadal loo idin ka mid ahaa sidan maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamriga eedeysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna maxkamaddu markii ay xukuntay dabeed waxaan go'aan anaguna qaadanay inaan daba galno meel kasta ay joogaan iyo waqti kasto suurtagal noqoto in la soo helo arintaa waa ku daba jirnaa waana horkeenayna waana geynayna jeelka ilaa maxkamada iminka way xukumay yihiin xukunkaasina waa mid fuli doona insha Allah waxaan uga digaynaa cid kasta oo waxaa ka shaqeysa inay ka waantowdo maanta arintaa khamrigaana waxaan ognahay Soomaaliland inuu iminka farag kulul ku hayo oo meel kasto ka mid ah booliska ku qabanayaan oo ilaa miyigii iyo reer miyigii cabayaan oo magaalooyinka tuuro lagu iibinayo sandaqadaha la sheego runtii waa faqran oo ina soo wajahday aad iyo aad in xoog la isaga saaro qof kasta oo reer Soomaaliland oo booliska loo soo sheegay loo baahan yahay maanta maxkamadda gobolku way xukuntay iyaguna ku maatay in xukunka ay soo saareen maxkamadda gobolku waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish Soomaali Cable TV Erigabo qaar ka mid ah jaalada Soomaalida ku dhaqan magaalada London ee dalka Britain ayaa tacsi u diray heladii iyo marxuumintii ka dhinteen wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan Shabeelle kuwaasoo dhawaanta ku dhintay qarax miira oo ka dhacay aagga Walanweyn ee gobolka Shabeelle Hoose qaar ka mid ah odayaashaasi oo soo booqday studio telefishinka Somali Cable ayaa dareenkooda ku muujiyay waxana ka mid ah hadalladoodii aniga oo ah Cabdiraxmaan Macalin Cali kana tirsan jaalada UK waxaan maanta halkan isugu nimid inaan tacsi tiraayaal u dirno laba nin oo mas'uul ah iyo staafkii la socday ayan laba kale ah mas'uuliyiintaas oo kale ah ex xildhibaan wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed marxuum Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaan Baraf iyo ex xildhibaan ama xildhibaan ka tirsanaa Hirshabeelle oo ah magaciisa Axmed Cabdi Faarax Kabaweyne iyo laba dhalinyaro ah oo la socotay oo staff u ahaa inaan u tacsiino maanta halkaasan maanta u nimid ugu tacsiino ehladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baarlamaankii iyo golaha wasiirada ka geeriyoodeen iyo maxuu ahaay ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo intii maxuu ahaay taqaanay inaan ma aragto ugu tacsiino Ilaahay waxaan u baraynaa in Ilaahay marjanada geeyo Ilaahay idinkiis faamaas bismillaahi raxmaani raxiim anoo ah kulmiye Iimaan Cali oo dadka Ingiriiska ku nool ka mid ah yaan waxaan meeshaas tacsi ugu direynaa
laba nimo culculus oo kala tirsan maamulka koonfur galbeed iyo maamulka kir shabeel kala tirsan oo la kala yiraahdo wasiirka la yiraahdo Master Baraf iyo kaba weyne oo ka tirsan Soomaali Johar kir shabeelle halkaan taxsiib ugu diraynaa dad ahal la walaalo ayaan ahayn maamulka dowladahaas ay qayb ka ahaayeen intay dhibat allah uu naxariisto ilaahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay jannaha ka waraabi ahalkooda caruurtooda iyo walaalahooda iyo waalidkoodna ilaahay sabar iyo iimaan allah ka siiyo labadii xildhibaan iyo staafkooda oo ku geeriyooday maaragtay dafeed area xildhibaanadaas oo kala ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf oo ah wasiir dowlihii amniga ee Koonfur Galbeed iyo Axmed Cabdi Faarax kaba weyne oo ah xildhibaan ka tirsan Hiir Shabeel innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuuna waxaan ugu tacsiyeynaynaa awlaadooda iyo ehelkooda iyo qaraabadii ay u geeriyoodeen annaga gadaashood ilaahay nama gelnayo marka allah u naxariisto qofkooda allah waasiciyo markaan intaas tacsida ugu gudbo waxaan ugu darsan lahaa sida waxa u dhaceen insha allah door dhicmayno waxaan baarikaan socdaan ugursiyeynaa wabilaahi towfiq bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah maxamed nuur abikir maxamed dheere waxaan halkan tacsiid tiraayo ugu dirayaa dadkii lagu xasuuqay ee ku dhamaaday eerida daafeed ama walaweyn inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Afgooye xildhibaanada kala ah Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf oo ahaa wasiir dowlihii amniga ee Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Axmed Cabdi Faarax kaba weyne oo ka tirsanaa Hiir Shabeelle ayaan tacsi halkan ugu diraynaa inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay u raxmado ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaalina ilaahay samir iimaan ha ka siiyo waxaan nahay qaraabadii halkan joogtay waxaan nahay jaaliyadii UK aada baan ugu xunnahay intaa kadib waxaan rabaa inaan abiil halkan ugu diro dowladda federaalka iyo labada maamul galbeed Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle in dadkaasi waxay u dhinteen qaranka ay u dhinteen awis qofna uma beegsan qof ahaan waxay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed sidaas awgeed abeelkaasi wuxuu ku wajahan yahay dowladda federaalka iyo labada maamul ee ay ka kala tirsanaayeen dadkaasi waxaan ka codsanaynaa in ubadkoodii iyo xaasaskoodii iyo eheladoodii ay fiiriyaan oy xiriiriyaan oo ay wixii xaquuq u lahayn u qabtaan marka intaasaan halkan ka soo dirayaa aad baan ugu xunnahay masiiba maalulba dhacaysa masiibadaasina muxuu ahay qof kastee ku wajahan tahay haddii aan wax laga qaban marka waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan ku tacsiinayaa labadii walaalaha xildhibaanada ee sida xaq darada lagu dilay nimanka ogos ku dileen al-shabaab shabeelada hoose waxaan u dhacsiinayaa dhammaan umadda soomaaliyeed iyo khaasatan familka ay kasoo jeedaan labada xildhibaan waxaa kaloo xusid mudan xildhibaanada inay ka yimaadeen laba maamul goboleed maamul Koonfur Galbeed iyo maamulka Hiir Shabeelle waa taariikhdii ugu horreysay weli ma isan ka dhicin laba xildhibaan oo laba maamul ah in hal gobol lagu dilo taasi waa un mid mataqaanaa nagu cusub waxaana ka baryaynaa ilaahay jannada inuu geliyo waxaan kaloo u direynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen waxaan kaloo halkaa baaq ugu dirayaa maamulada ay ka yimaadeen in raggaas in mataqaanaa inay meel ku ogaadaan in xaasaskii iyo familkii ay ka tageen in mataqaanaa dadkaas waa xildhibaanadii gobol labada gobol aan ka hadlayn waxaa waa Hiir Shabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed marka waxaan u baaqayaa in insha allahu maamuladaas labada maamul in si qaas inay mataqaanaa ay u maamusaan xildhibaanadaas
دولدة كينيا يا كور جلسة دولدة أمريكان كأن حلقة نصورة جلا إسنا هين اللي سوق قبل قبل يو خلق جل كاميدو جا أفريقيا أميسوم أي سوماليا وركاسي حينها هي محمد عيسى محمود dawladda Kenya ayaa ku wargelisay dawladda Mareykanka inaysan xilligan suuragal ahayn in howlgalka AMISOM la soo gabagabeeyo isla markaana ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ay saga bixi karaan iminka gudaha waddanka Soomaaliya madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku xigeenkiisa William Ruto ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Rex Tillerson isagoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah kulankaas ayaa looga wada hadlay taageerada dawladda Mareykanka ee Kenya waxana wasiir Tillerson oo Kenya u ballan qaaday in qorshaha qaranka 4 qodob ee Uhuru Kenyatta wax kala qabanayo dhinaca kale waxay isla soo hadal qaadeen taageerada amniga ee dalka Kenya oo ay doonayso in Mareykanka taageero badan u siiyo maadaama Mareykanka ay ka dalbadeen kaalmo dheeraad ah oo dhinaca amniga ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson intii la soo gabagabeeyay howlgalka AMISOM loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo Mr Kenyatta waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya ilaa hadda uu ku tirsan yahay ciidanka midowga Afrika ee AMISOM hadii ay dhacdana fulinta qorshaha golaha amniga ee qaramada midoobay ee laga saaray ciidanka AMISOM dib u dhac inay u keenin karto gudaha dalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada amniga ka jiray wadamada ciidamada ay ka joogan Soomaaliya ayaa kulan waxa uu ku yeeshay magaalada Kampala waxaana ay go'aamiyeen in ciidamada AMISOM aysan ka bixi karin Soomaaliya iyadoo hadii ay dhacdo taas ay ka dhigantaa fashil ku yimaada howlgalka AMISOM Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV Muqdisho warkii waad kala socotay Somali Cable TV daawadeyaal wanaagsan inta cidii u dhaafay wax kala socon kartaa bejkayga internetka somalicable.tv barti YouTube-ka kulanahay iyo Facebook-ga Somali Cable sida iyo nabadgelyo